Somaliya tosa فوكس بيتا بكينا تقدرنا ابو عبر كاس وحال يا المغرب اختيار للودينا على يهوت الماء وعبا مدبكاز تنبيه الدكتين الترنيسة بسم الله الرحمن الرحيم مينيسوتا يمن نبضبا في مينيسوتا شعب يا مدحبا دليرة يا ويل صومالي يا مرتدى كلبا waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horreyntii waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda 64aad ee ka soo wareegtay maalmihii ay dalkeenna iyo dadkeenna xornimada qaateen kana qaateen gumaystayaashii ingiriiska iyo talyaaniga waa maalmo mug iyo miisaan culus ku leh taariikhdeenna oo ku suntan halgan ummadeed iyo midnimo Soomaaliyeed waa maalmo aan xasuusanayno geesinimada iyo nafurka halyeeyadii Soomaaliyeed ee udubdhaxaadka u ahaa hayaankii guulaystay ee lagu baadigoobayay xornimada midnimada iyo dowladnimadii jamhuuriyadda Soomaaliya waa maalmo aad u xiiso badan oo aan xusuusanayno sooyaalka annaga oo isha ku hayna mustaqbalka iyo himilooyinka halyeeyadii guushan u soo horseeday qarannimadeena waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida mugga iyo milgaha leh ma ay maqashaan reer Minnesota waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida mugga iyo milgaha leh ee aad carruur iyo ciroolaba sanad walba oo ilaahay keeno aad ugu soo baxdaan xuska maalmaha taariikhiga ah ee xiisaha iyo xamaasadda leh waxaan ku indhadoogsaday oo iga farxiyey sida muunadda leh ee aad munaasabadan ugu soo bandhigteen hiddaheenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyada suuban waxa aan maantay halkan ku arkay waa madxaf iyo bandhig nagu xereeya dalkeenna iyo dadkeenna cashar dhaqameedna u ah carruurteenna iyo bulshooyinkiinna kale idinkula nool dalka Maraykanka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dareen gaar ah ay ii yeelatay inaan maanta idinkala soo qayb galo farxadda dabaaldegga iyo munaasabadan taariikhiga ah ee mugga iyo muunadda leh waxaan mahadinayaa guddiga iyo ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun Dabar guddiga ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun ay isu xilqaamay inay sanad kasta soo agaasimaan xuska munaasabadan meeqaamka sarraysa ee aan ugu dabaaldegayno xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed waxaan bogaadinayaa sida aad isugu duubantihiin reer Minnesota ma jirto meel sidan looga dabaaldego xorniyadda Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin inaad isku duubantihiin
واتكم هاتسنتين إن هاد اسكتوا بنتين واتكم هاتسنتين إن هاد أولي الدير كاتين وحالنا دنك هرمركا هريال وقتين غرب جوكت الصوماليات أردن ميل والباي جوكت هدي على رير مينيسوتا رير مينيسوتا دنيا واحد مرتين ضد نماذج جنسي الصوماليات شرفت أمة الصوماليات رير مينيسوتا waxaad tusaale nool u tihiin kartida iyo howlkarnimada bulshadeenna reer Minnesota waxaad caalamka tusteen libinta iyo guulaha ay dadkeena dunida ka soo hoyn karaan haddii ay helaan fursado si hufan loogu tartamo reer Minnesota oo ay ugu horeeyaan Jamaal iyo Hodon iyo Ilhaan iyo intooda kale waxaan idinku ammaanayaa wacdaraha aad ka dhigteen dalkan iyo sida aad ugu dhex muuqataan siyaasadda dalkan dhaqaalaha dalkan ganacsiga dalkan iyo guud ahaan bulshada Mareykanka sida aad uga muuqataan ma jirto meel kale oo ay Soomaali dalka dibadiisa uga muuqato sida aad u muuqataan waana ku maatantiin waxaan idinku boorinayaa inaad sii laba jibaartaan dadaalkiina si aad u sii kordhisaan sharafta iyo macnaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan sidoo kale aad idinkugu ammaanayaa haddii aad tihiin reer Minnesota dadaalka weyn ee aad ka qaadateen samata bixinta bulshadeenna biilasha aad halkan ka dirtaan oo aad u dirtaan qoysaskiina ma aha inay qoysas kaliya quudiyaan waxay sidoo kale yihiin ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Soomaaliyeed waana mahadsantihiin Soomaali wale mas'uuliyad wadareed ayaa naga saaran kulligeen dibidhiska dalka Soomaaliyeed dawladnimadeeda samata bixinta ummadeena dadka reer Minnesota oo kartida aqoonta xirfadda iyo amaanada leh ee dalkan macnaha ku yeeshay kulligiin Soomaaliya ayaa la idinka rabaa inaad ku soo laabataan si aad dalkiina dib ugu dhistaan haddii Ilaahay yiraahdo haddii aad tahay dhakhtar halkan wax ku bartay haddii aad tahay ganacsade haddii aad tahay injineer haddii aad tahay macallin haddii aad tahay qareen iyo haddii aad leedahay xirfad kasta oo aad halkan joogto caqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaada waxaa looga baahan yahay dalkii Soomaaliyeed waana laydinka sugayaa dalka si aad dib ugu dhistaan inta aanan hadalkayga soo gabagabayn reer Minnesota ugu dambeyntii waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo walaashay xildhibaan Ikraan Ilhaan Cumar inaan halkan Ilhaan uga jeediyo ammaan iyo bogaadin xildhibaan Ilhaan Cumar oo magaca Soomaaliya qalin dahab ah ku qortay diiwaanka taariikhda Mareykanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed magaceeda kor u qaaday waxaan leeyahay in adigoo soo galooti ahaa gabar madow ahaa muslim ahaa hooyo ahaa inaad dalkan dunida ugu xoogga iyo dhaqaalaha badan aad xildhibaan ka noqoto waa hiigsi fog waa karti aan la heli karin waana kugu hambalyeeraynaa haddii aan Soomaali nahay
xildhibaan ilhaan waxaan ku bogaadinayaa sida ay u bishay magaca Soomaaliya magaca Afrikaanta iyo magaca muslimiinta meel walba oo ay joogaan ilhaan waxay kaalin weyn ka qaadatay qurxinta sawirka ay dunidu ka haysato dadka Soomaaliyeed magaca iyo sharafta Soomaaliya waxay u soo haysay macno weyn meel walba oo aan madaxda caalamka kula kulanno waxaan nagala hadlaan kartida iyo sharafta ilhaan xildhibaan ilhaan waxay astaan u tahay kartida karaanka hogaamineed ee haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa gabar Soomaaliyeed sida gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaan oo birlab ah oo ay tahay inaan ku faano inaan wadaagno jinsiga Soomaaliyeed maadaama aan marti idiin ahay oo aan idiin imid maanta Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego qadiyadda ilhaan ma aha qadiyad ilhaan ma aha qadiyad Minnesota ma aha qadiyad reer Mareykan qadiyadda ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed guusha ilhaan waa guusha Soomaaliyeed waxayna noo xambaarsan tahay macno weyn aniga oo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hool la garab istaagtaan ku taageertaan codkiinna dariskiinna saaxiibadiin cid walba ood garanaysaan aad u sheegtaan inay soo baxaan si ay ilhaan ugu codeeyaan albaab walbana aad u garaacdaan sidii dib loogu dooran lahaa reer Minnesota waxaan leenahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan ballanteenu waa maxay ballanteenu waa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan xildhibaan ilhaan oo aad mar kale dibi doorataan idinkoo isku duuban oo ul iyo diira mar kale mahadsanidin reer Minnesota dadkii Soomaalida qurxiyey dhigay xafladii ugu qurxaneed sameeyay dabaaldegii xorriyadda ugu wanaagsaneed ee ka dhacay dalka iyo dunida meel walba joogtaan mar kale mahadsanidin Allah idin barakeeyo Soomaaliya ha noolaato Somali Rochester Media